وفدي وهو جامين يوم مدحوينها جمهورية فدرالك ها هي صوماليا محمد عبد الله محمد فرماجو يا لغوس ودوي ودن كوغاندا مدحوينها يوفدي جيسا يا وحاوكوس ودوي عالكاسي مدحوينها ودن كوغاندا يويري موسيفني يحبنا وهو جامين يي يضون امركي وغران كديارة ها هي ودن كاسي وغاندا وكدجي لوغ قلبي مدحتو يدا ودن كاسي وحانا وجيت كسفر كمدحوينها ويهاينو كغيب قلو على مساركا madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni oo dib loo doortay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Abdirashid Maxamed Haashi ayaa ka warramay safarkan uu madaxweynaha ku gaaray waddanka Uganda isla markaana uu uga qayb galayo caleemasaarka dhigaysa waddankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray caasimadda Kampala ee dalka Uganda madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado barito oo taariikhdu ay tahay 12ka bisha May in lagu dhaariyo isla markaana lagu caleema saaro bartanka magaalada Kampala gaar ahaan garoonka Kololo madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulanka duceed la yeelan doonaa madaxda dhigiisa ah waxa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhageysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay waxa kale oo aan tixgelinayna ardadeena halkan wax ka barata ganacsatadeena madaxweynaha waxa ku weheliyay safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka marwo Seynab Cabdi Macallin iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan Umar Guxurbaynta City Jowhar